waxaan halkan si qaas mar labaad iyo mar saddexaad ugu salaamayaa qof aad iyo aad aan u jeclahay, ana u taageero. Hadda ka horna qalad yar iga dhacay, walaalkay maxamed saciid b k yar baan waafiku ahaaye wacdarihiisalaan iyo hadraawi baan weedha dheer ahaaye waa cidhiidhi waran oo kale lagaga wicdaaye oog weyne quracdiisu waa daman la waaweyne towga sheekh ninkaan hore u marinay wuu baqbaqayaaye nin isteeshi jooga nimar isdilay wuu xidxidhayaaye caynaba ana soo arko laamiga galo war maxaa waxi sumuqmuqda ilaahow wa magaalada maxaa waxi sumuqmuaad iyo aadaan u salaamaya my lof ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad qof labaad oo aan ka tegin faadimada fanka iyo suugaanta qaabilsan iidan aad iyo aadaan u salaamaya fanaaniinta reer hargeysa dhamaan waa wada salaamaya hargeysana goorta ilaahay ka dhigo anoo agta